madaxweynaha dalka afghanistan ashraf qani ayaa iskii isaga baxay dalkaasi kadib markii wadaxaajoodyo dhinacyo kala duwan quseeya uu dhex maray dowladda afghanistan iyo ururka daalibaan dagaalyahanada daalibaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku ballaadhinayay dalkaasi ayaa hadda u muuqday inay si buuxda ula wareegeen talada dalka iyo maamulkii dowladda ee afghanistan iyadoo madaxweynihii dalkaasi ka talinayay uu baxay dhinaca waddanka tajikistan sida uu xaqiijiyey cabdullah cabdullah oo ah wadaxaajoodaha dhinaca nabadda ee ugu sarreeya dowladda afghanistan madaxda ururka daalibaan iyo dowladda dalkaasi ayaa wadahadallo maanta ay yeesheen iskula qaatay in si nabadgelya ah laysugu wareejiyo talada waddanka oo hadda gacanta ugu jirta dagaalyahanada daalibaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka howlgeli jiray safaaradda maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga daadgureeyey gudaha magaalada caasimadda ee kabul halka sidoo kale dad badan oo ajaaniiba ay halkaasi isaga baxeen waxaana adduunyadu hadda xilligani ay si dhow ula socotaa xaaladaha isbedelaya ee ka soconaya dalka afghanistan saraakiisha daalibaan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay si fiican u maamuli doonaan dalka waxaanay ballan qaadeen in dagaalyahanadoodu aanay samayn doonin wax argoosi dagaala halka sidoo kale dadka ajaaniibta ah ee ku nool afghanistan ay ugu baaqeen in halkaasi ay isaga baxaan haddii kalena ay si degdeg ah isaga diiwaan geliyaan ururka daalibaan si loo ogaado joogitaankooda dalka afghanistan.